sida ognahay coronavirus oo wax lagu kala qaaday mataqaana istaabashada iyo wax lamida iyo mataqaana neefta hawada la isku marinayo xal lamida wax aad u fudud wax lagu kala qaadaya marka waxa ku qasbay istaalada muqdisho inay yareeyaan dadkii qaada jireen waxaa ka mid ah in uu cudurkii sii gudbin oo mataqaana la kontroolo oo la ilaalinayo inuu sii gudbin waxa ugu weyn ee istaalada ay u joojiyeen kii 17 qaabili jiray oo 20 ama 10 u qaabilaya waa waxaas waa intaas uun wax jira iyadoo la ilaalinayo inuu cudurkan safaafin oo laga taxadaraayo inuu bulsho badan ilaa istaalka waxaa imaanaya boqolaal qof oo mid qaba iyo mid aan qabin iyo waxyaalo badan marka wixii oo dhan isku faafaya oo gudbaya saas darteeda loo joojiyey in mataqaanaan oo loo yareeyey numbariska patientska imaanaya istaalka bukaanada sidii loo qaban jiray u tiro badnaayeen istaal kasta u tiro badnayn iyadoo la ilaalinayo faafitaanka iyo numbariska loo jaranayo dhakhaatiirta ay yaryihiin waa qasab in baahi ay jirto oo mataqaanaa cuduradii mataqaanaa laga daaweyn jiray baahi guud ee ka jirto waa qasab laakiin saas sida local emergency yahay loo kala diran yahay istaalada u qaabilaan oo mataqaanaa si gaar ah emergency u sameysteen ama meel gaara oo bukaanada daran lagu qaabilo marka baahidii waa jirtaa laakiin waxa waa si kastaba looga tababarsan karaa ama looga gudbi karaa horta istaaladu sameeyeen oo mataqaanaa waxay iska xireen oo ay u kala tageen ma jiro laakiin waxa waa dadaal ay sameeyeen sida loo kala horreeyo sida loo kala mudan yahay sida loo kala diran yahay iyo sida loo kala daaweyn karo intaba waxa waa intaas sameeyeen.